السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. iska warraba Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. waxaan idin rajeynayaa inaad dhammaantiin nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aad tihiin. casharadan horumarinta ah ayuu ku saabsan yahay casharkeena maanta. use it or lose it. بسم الله الرحمن الرحيم. use it or lose it. استعمال أما ويكالومي. استعمال أما لومي. حان استعماليا أما إيقالوميا عقليغاغا قردكاغا برشدادا how to become powerful, to be truthful, to be clear, not to compare, not to evaluate or to evaluate, to execute. How to become powerful, to be truthful, to be clear, not to compare, to evaluate, to execute. sidee ku noqotaa ama ku noqdaa qof awood leh? ilaha awood badane. noqo run sheege, noqo war cadeeye, hana isbarbar dhigin cidna. si loo qiimeeyo, waxaa loo qiimeynaa heerka aad gaartay. maaha qiimeyn halkan maanta kor isu qaad maaha. evaluation waa heerka aad gaartay iyo in la fuliyo qorshihi aad samaysatay fulintiisa. in qorshe walboo la sameeyo maxaa loo sameeyaa? in la fuliyo aakhirka. to be truthful, noqo run sheege. maxaan ka run sheegayaa? waxaan ahay, meesha aan joogo. waxaan ahay qof bani aadana ama lab ama dhadig, addoon daciifaan ahay, laakiin doonaya bimusaacadad rabbigayga inaan xoog ku yeesho. kitaabkaygaan qaadanayaa, cilmigaygaan baranayaa, ilaahan tawakal iyo wax walbaan samaynayo. runaan isu sheegaa, waxaasaan ahay, waxaan samayn karaa 1 2 3. isma buunbuuninay, run anaa isu sheegay. haddaan run isu sheegin, horeen usoo qaadanay casharadii ahayd inaan cadow isku nahay. haddaa cadow isku noqotidna adaa islu goynaysid. maxaa marka isticmaalayaa? caqligaan isticmaalayaa inaan wax barto. inaan qodobka labaad muxuu yahay? to be clear, noqo war cadeeye, oo ah wixii maanta iga xumaaday, qorshaygan bilowday oo waxbarashada ahaa ama shaqada ahaa, xoogaa baan u yaro socday, waxbaa isbedelay, waa caddaynay. waxaan muxuu isku bedelay? maxaa keenay inuu isbedelayo? maxaa soo kordhay? ma anaa sababay mise duruuftaa sababtay? maraad waxaa jira waxyaala inagu shaqo ku lehna duruufta sababayso. camal qofkiyaa jiranaya, qofku u dhawaa jiranaya, geeriyaa soo kulmaysa. waxyaalahaas o dhan shaqo kuma lihid, laakiin way soo kordheen. waa amar jira, alxamdulilah. marka waa la dhiilgaraynayaa, waa caddeyna maxaa dhacay, qaladka aniga maale waa saxa. haddee duruuf keentayna waa xaawilaas laftigiisa sidaa loo sallixi lahaa. not to compare, hana isbarbar dhigin cidna. inaan leey waxaasay gaartay, maxaan u gaari waay? waxaasuu gaaray, maxaan u gaari waay? qof dadnimo dheer ma jirto, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. kulligan 9 biloodan ku wada dhalnay, qof walba aabbii hooyuu leeyahay, laakiin maxaynu isdheernahay? dadaal. qofna runtuu isu sheegaa oo wuxuu ku talagalaa xooggiisa, qofna beenuu isu sheegaayo waxaan jirinuu aliftaa. marka haddaa been isu sheegtid, been lay ku dhammaanaysaa. soomaali waxaan idhahnaa beenta hal lugay leedahay, haddii lugtaa la qabtana waa dhacaysaa. marka weligaa naftaada run u sheeg. waxaan aniga ku xumahay, bedel haddaa bedeli kartid. haddaad bedeli karin dadka la tasho, laakiin marna ha isu sheegin been, marna qof ha is dhinac dhigin. waa haddaad is dhinac dhigtid adiga lay ku waalanaysid.
ama qofkii waxbaad ka sarraysaa ama waxbuu kaa sarreeyaa ama waxbaad kaga fiican tahay ama waxbuu kaaga fiican yahay leanno bani aadan ahaan ilaahay nama simin manaha inuuna kala jecel yahay laakiin waa inaan isku tusaale qaadano soomaali maxay tiraahda maxaa la yidhi oo curyaanka looma weynin lugi gacan looma weynin waa inuu kan socdo ama lixaadkiisa le inuu ku cibro qaato marka qof walbo inaga mida midba mid kale meel uga fiican yahay fiicnaantiisi ku dayso oo sidiisi kale noqo ka fiicno laakiin hadhiin muxuu halkaas iga fiican yahay maxaa meelu kaaga fiican adna meel kalaad kaga fiican tahay taas waa inaad ka horta ku qanacdaa maxaa loo leeyahay lose it or use it maskaxdaadaad isticmaalaysaa hadduu wax kaaga fiican yahay adigana fiiri meeshaad uga fiican tahay hadduu laba kaaga fiican yahay adigana fiiri meesha kale uga fiican tahay meeshaasuu kaaga fiican yahayna xaawil inaad kor u qaadid oo uga fiicnaatid waa haddaad bad-dadaashid oo dadaalka aad badisid waad kaga fiicnaanaysaa kulli wax walba maxaa nira waxay noo dhexeeyay waa dadaalka kadibna to execute or to evaluate qiimee masalan hadda luqadaynu baranaynaa luqadii aan bartay 3 bilood oo ka hor aan bilaabay ilaa hadda xaggeen gaaray bishii koowaad xaggeen ahaa bishii koowaad shaqo fiican aan qabtay waa xiisaa igu jiray bishii labaad xoogaa dibaan u yara dhacay bishii saddexaad kor aan soo qaadaa waxaan fiirnaa bishii koowaad xaggee ahaa tii labaad xaggee ahaa 3 bilood ku darkooda xaggeen ahay qorshe kale waxaan samaysanaa 3 bilood kale oo soo socoto inaan 2 jibaaro ama 3 jibaaro leeno hadda wax waan fahmay waxbaa ii bilowday inaan dadaalkaygii 2 jibaaro ama 3 jibaaro marka isqiimeynta waa anaa isqiimeyna heerkan joogay mush inaan buur isaaray yani halkeen ahaa halkeen hadda joogaa halkeen sarabaa inaan gaaro taas waa isqiimeynta waxaan evaluate gareynayaa ama taqyiim isku sameynayaa xaggee joogay xaggee hadda joogaa xaggee sarabaa inaan gaaro dowladaha ku socda shirkadaha ku socda kadibna execution oo ah fulintii markaan intaan ka bilaabay halkanaan gaaraa fulintii waxay noqonaysaa heerkii aan rabay xaggee rabaa inaan noqdo way ii fududaanaysaa waa inaan wixii dadaalkii badiyo haddaan marka hore nus saac siin jira hadda saacadaan siinaa haddaan awal saacad siin jira hadda 2 siinaa kullimaa waqtigii badisid kullimaa dadaalkaagana uu ku badanayo haddii kale waxaas waa dhuminaysaa dadkia ka haraysaa baryaa leedaha saanaa la yaal kana igu dhac laa cidnaha eedin naftaada nin walba naftiisu mas-uulka yahay naftaadana lagu weydiinaa marka use it or lose it shayga ugu weyn aan qabnana waa maskaxdeena alxamdulilah nicmada ugu weyn ilaahayna wada siiyey kulligeen waa ka simannahay lose it or use it maskax ilaahayna siiyey diin islaanaynu haysanaa oo diinta ugu fiican maxay naga maqan ummadda maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam tusaale rabtaa nebiyaashaasoo dhan aad haysataa walilahi alxamd nebi aadan ka bilow abuuna calayhi assalaam leen xabiibna wa shafiicna wa nabiyina calayhi afdal salaatu wasalaam tusaalayaashooda fiiri heerkay soo wada mareen fiiri kaa rabtid ku dayo kaa rabtid tusaale ka qaado laakiin noloshay soo wada mareen fiiri marka runta aynu isu sheegno soomaaliyan runta isu sheegno maskaxdeedana aynu yuusno aynu noqon dad ramuud lagu wado adduunka hore u socdaa dowladaa tartamaayo magaalooyinaa tartamaayo dadaa tartamaayo innaga xaggeenu kaga jirnaa waaye maskaxdeena aynu isticmaalno ama way khasaaraynaa kuwii khasaare allah nagama dhigo kuwii faa'iida allah naga dhigo maskaxdooda iyo diintooda ku camal falo ku takrifala biidni waaxid al axad khayr badanaa idin rajaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu